Bismillahirrahmanirrahim. Khayrka kusoo dhawaada qaybteennii 21 ee Programming using Python. Qaybtan waxaan ku qaadan doonaa Boolean ama data type loo yaqaano Boolean. Marka Booleanka waxaa waaye data type kaasoo value-giisu uu noqon karo laba mid, labadaas oo kala ah false ama true. Waxaana jiro function loo isticmaalo in lagu jeekareeyo shaygan truegiisa iyo false inuu yahay. Waxaa kaloo jiro in value markuu yahay 0 uu la mid yahay false, haddii 1 yahay uu la mid yahay true. Haddii string uu empty yahay quotationka aysan waxba ku dhex jirin waa sidoo kaleeto false. Haddii ay wax ku dhex jiraanna oo characters ahaadan ama alphabetical ama tiro, intaas oo dhan waa true. Sidoo kaleeto listiga ku saar listiga hadduu empty yahayna waa false, haddii wax ku jiraan waa true. Setka waa sidoo kaleeto, dictionary waa sidoo kaleeto, tuple-kana waa sidoo kaleeto. Marka aan tijaabin waxa ugu horeeya barawnina waxaa waaye tirada aan baraweyno. Function la dhahayo waxaan u isticmaalnaa bool oo lagu jeekareeyo Booleanka. Bool kadibna waxaan gelinaynaa waxaan jeekareynaa. Hadda 1 haddaan dhahno waxaan soo daabici doonaa true. Okay, true ayuu soo daabacay. Haddii aan inta dhahno 0 or false, string aan gelino. String haddaan gelino haddadan waa empty or false. Haddii laakiin wax ku qortid waa true. Okay, waxaa ku soo haray listiga markuu yahay empty waa false. Haddii wax ku jiraan ka hor waa true. Haddii wax lagu dhex qoro kaleeto waa true. Okay, waxaa noo haray inaan jeekareyno tuple-ka. Saas haddaan dhahno waa false. Haddii aan wax jeekareyno waa true. Aan dhahno no matter, dhib ma lahan, true. Okay, waxaa noo haray dictionary oo ah hadda empty waaye. Haddii aan u sameyno key iyo value mana qaadanayo, laakiin hadda waan sii tijaabinaynaa key and value. Okay, si dhanba tusaalahan iska dhaafno dib aan qaadan doono. Marka Booleanka marka jeegana saas u shaqeysaa. Badanaa waxaa loo isticmaalaa Booleanka marka la joogo ifta, true inay soo celisiyo, false inay soo celisiyo, if else marka la isticmaalo conditionskaas. Marka hadda tusaale haddaan usoo qaadano aan variable waxaan ku shubaynaa value, bna waxaan ku shubaynaa value, kadibna waxaan leenahay haddii a ay ka yartahay b waxaa soo daawacda true. Else waxaa soo daawacda false. Okay, wuxuu dhahaa fiirin, wuxuu dhahaa false. Wuxuu sameeyey wuxuu jeegareeyey conditionkan haddii uu saxmo waa true, haddii uusan saxsanin waa false. Aan fiirino marka a b weyn, a b waxaa weyn a. Waxaan dhahna marka anaga
a haddii ay ka yartahay b true dheh. a b yaa yar, hadda b ayaa yar, marka a ayaa weyn. ma yara marka fariso ayuu soo daabacay. intaas waxay nagu eg qaybteenii 21 ee programming using Python.